كدب دالاتكي جوجل تدباتكي هوري كودوفتي غوبل كورباك دالك روشكا صدح روح يا كوغيريو ديكا دي ماركيو كوسو دومي بي حرين كويا لا غوبل كورباك دالك روشكا سيدا ايشيكتي وكالة دورار كروشكا تاس كوحا غرمد كدك دقا يا دوربابا هلي ميددكا لبروحو كاميدا داتكي كوغيريو دي بي حرين كدومي meedadka ayaa mid ka mid ah laga helay wadooyinka magaalada Orosk halka kan kalena laga helay meedkiisa gudaha guri ku yaala isla magaaladaasi maamulka gobolka musiibadu ka dhacday waxay sheegeen in biyaha wabiga ee gobolkaasi ay 2 mitir ka sareeyaan heerka loo qoondeeyay iyadoona haatan uu yahay wabiga 9.27 mitir duqa magaaladu wuxuu sheegay in meelaha qaar ee biyuhu kor u kaceen 4 mitir saacad yar gudahooda wuxuuna sheegay inay sii kordhayaan halistuna si badanayso in ka badan 4200 oo guri ay ku dhawaad 11000 oo qof ay roobabku saameeyeen sida ay sheegeen maamulka deegaanka waxaana go'doonsan 31 degmo oo ka tirsan gobolka go'doonkan waxa sababay kadib markii ay xirmeen 47 buundo iyo 106 wado iyadoona ay gabi ahaanba go'day 12 degmo korontadoodii Todobaad ka hor ayay dawladda Ruushka digniina ku aadan dhacdooyinka noocan oo kala ah ka soo saartay roobka guga ee dalkaasi ka socda